dawladda Shiinaha ayaa walaaxaqan waxay ka muujisay xafiiska wakiilada Taiwan shalay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Shiang Lijun, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Beijing, ayaa hoosta ka xariiqay in Taiwan ay weli ka mid tahay qayb ka mid a dhulka China, aysan jirin cid xidhiir la samayn karta. Lijun ayaa waxa uu sheegay in China uu kasoo horjeedo nooc walba oo xidhiir toos ah oo yeelanayaan Taiwan iyo Soomaaliland. Dunidu waxaa ka jirta hal China, Taiwan waxay si muqadisa u tahay gobol ka mid a dhulweynaha Shiinaha, ayuu maanta u sheegay Lijun saxaafadda ka hawlgasha dalka China. Waxa wadalkiisa intaasi sii raaciyey, adduunku waxa uu aqoonsanyay islamarkaana ku dhigan xeerarka caalamka ayna heshiis ku galaan beesha caalamku mabda' ku salaysan inay jirto keliya hal China. Isku dayawal oo xisbiga duqmuraadiga ee Taiwan ku doonayo inuu kala qaybiyo China waxau kusoo dhammaan doonaa fashil, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeen Shiang Lijun. Soomaaliland iyo Taiwan ayaa haatan laga aqoonsanayn adduunweynaha, waxayna gaadhay heshiisyo la xidhiira ganacsiga, tiknoolojiyada, sidoo kale waxbarashada. Maxamed Soomaali, Televishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.